taariikhdu markay ahayd 14-kii bishii 7-aad 2020 maxkamadda darajada koowaad ee degmada Garowe waxay dil ku xukuntay Faarax Cabdi Maxamed kadib markuu si camdi ah u dilay hooyadii marxuumadda la oran jiray Xaawo Jaamac. Haddaba dilsugaha isaga ah xukunkaas maxkamadda darajada koowaad markuu dhaqangal noqday waxaa qoraal u soo qortay dhaxlayaashii Ilaahay u jideeyay shareecada Islaamka oo yiri waa qisaasaneena. Kadibna xafiiska xeerlaaninta guud ayaa wuxuu warqad u qoray maxkamadda sare dowladda Puntland oo kaga codsaday in loo fuliyo shareecada alle loogu fuliyo dadkaas marxuumad Xaawo lahaa dhaxalkeedii. Maxkamadda sarena qoraalka sumadiisu ahaa 133 kuna taariikh 17 bishii 9-aad 2020 iyo ku muddeysay dilka toogashada. Haddaba dilka toogashada oo maanta ay taariikhdu tahay 17-kii bishii 10-aad 2020 waxaa fuliyey oo ku fuliyey walaalkii Caawin Cabdi Maxamed oo ay soo wakiisheen walaalihii dhammaan ilma Cabdi Maxamed. Marka lagu daro marxuumka dilka lagu fuliyey iyo ka wax fuliyey iyo kuwa kale marka la isku daro waa 8 qof. Haddaba marxuumka dilka toogashada lagu fuliyey marka laga saaro 7 kale waxay soo wakiisheen Caawin Cabdi Maxamed oo ku fuliyey dilka isaga ah. Maanta ay taariikhdu tahay. Haddaba xafiiska xeerlaanta wuxuu cadeynayaa in qisaastii lagu lahaa oo shareecadu ku waajibisay Faarax Cabdi Maxamed oo loo qisaasayo hooyadii Xaawo Jaamac Maxamed in maanta la fuliyey oy taariikhdu tahay 17-kii bishii 10-aad 2020 saacaddu markay ahayd 8:00 subaxnimo. Wabillaahi tawfiiq. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ahay Caawin Cabdi Cakani. Waxaan halkan ka cadaynayaa maanta waa bishu ay tahay 17-kii bishii 10-aad 2020 Faarax Cabdi Cakani walaalkay ahaa hooyadii Xaawo Jaamac Cabdi Tuule Jalam ku dilay magaalada Tuule Jalam 16-kii bishii 6-aad 2020 in maanta halkan aan ku qisaasanay. Qisaasaasna aan u fuliyey anaga waxa isoo wakiishay walaalahay intii dhaxlayaasha ahayd oo hooyaday dhashay ayaa isoo wakiilatay sidaasaan maanta qisaasi u fulin. Saxaafadana annagaa ku codsanay, anaa codsaday, waxaana ku codsanay xeer ilaalinta iyo maxkamaddaba inay ii keenaan si aan ummadda Soomaaliyeed ugu faa'iideyno walaalahaya iyo dadkii kale oo ehelada ahaa na ay u gaadho arrinta tani in macnaha ninkaa xaq laga oofiyey oo laga rogay. adeeru ma dee anagu ma garan karno wuxuu u dilay. Waxaa ninkan lagu tuhmi jiray inuu maaragtay daraagis isticmaali jiray, sidaasaan anagu u qiyaasanay, laakiin sabab uu ku dilay ma garanayna anagu oo kale. Waa u diiday, waa la baaray ninkan markii maxkamadda lasoo xiro maxkamadda kan si adiidu baadhay. Waa u diiday sababta hooyadiis ku dilay inuu macnaha u sheego. Kabacdi waxaa loo gudbiyey maxkamadda xeerlaalinta u gudbisay, waxaa loo diray caafimaadka xeerlaalinta u dilay. Dhakhaatiir badan baa loo qabtay, ilaa 3 gaariye caafimaadkiisa la soo baaray, jawaabtii bay keeneen inuu waxba qabin oo maskaxdiisu ay taamta. Sidaasaa xukunku ugu dhacay. Annana waxaan isku raacnay dhammaantay haddaan ahayn dadka dhaxlayaasha ahaa oo hooyo dhashay rag iyo dumarba, mid maqan oo dibadda jiray mid joogaba, inaannu hooyadii raacino oo aanan sii deyn. Sida hadda ka hor dhacday, intay kuwa dileen hooyooyinkood baa la sii daayay. Hadda waxa laga yaabaa magaalada Garowe gudaheeda inay joogaan. Marka annagu waxaan tusaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo reer Puntland iyo reer Galeed baan u sheegaynaa inaannu u qisaasnay hooyaday isagoo walaalkaya, oo isagana waxaa la aasay maanta 17-kii bishii 10-aad tahay, hooyadana 17-kii bishii 6-aad uu dilay. Labadooda qabri waxaa u dhaxaysa ilaa 5 qof baa u dhaxaysa. Salaam Bank wuxuu kuu fududeynayaa adeegsiga Kaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeegan, garaa 8-8-6 akoonkaaga Salaam Bank lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambeyn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac 8-8-7 akoonkaaga Salaam Bank lacagta aad la baxayso
lambar sireedka bangigaaga afar gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambeyn, geli lambar sireedka saalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.